xili magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay laga daafuray wajiga labaad ee talaalka koronaha ayaa waxaa siyaabooyin kala duwan u qaadanaya mas-uuliyiinta maamulkaasi. Madaxweynaha dowladda goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed lafta gareen ayaa daafuray talaalka Zenova oo ah mid looga hortagayo cudurka COVID-19, waxaana talaalkan dalka soo gaarsiiyey dowladda Jeena oo ka mid ah dowladaha taageera Soomaaliya. Madaxweyne Cabdicasiis ayaa sheegay in dadka reer Koonfur Galbeed loogu baahan yahay inay qaataan, waxa uuna sheegay in talaalkani wax dhib uusan lahayn ka hortagadana uu yahay cudurka COVID-19. Maanta oo ay taariikhdu tahay 15-kii bishii lixaad 2021, waxaa la keenay talaalkii cudurka coronaviruska looga hortagayay qaybtii hore mahe qaybtii dambe yaan daahfurnay. Dadka reer Koonfur Galbeed waxaan leenahay qaata talaalka si ka hortag loogu suubiyo cudurka. Daawo ma leh, laakiin wuxuu leeyahay ka hortag. Waxyaalaha la sheegayo wax adduunka dhan uu soo sameeyey oo horumar lagu gaaray waaye, dadka talaalka dhib buu keenayaa iyo kanaa lagu noqonayaa leh waa been. Talaalka waa daawo, waa la soo baaray, waa la ogaaday, wuxuuna ka hortag u yahay cudurka. Si marka aan u soo yareyno dhibaatada cudurka, waa in la qaataa talaalka, waa in la yimaadaa xarumaha talaalka lagu qaadanayo, waa in la yimaadaa isbitaalada. Intii hadeertaan uu wiifkii saddexaad imaanin ama kii labaad buu joogo, dadka waa inay istalaalaan. Marka aad iyo aad u mahadsantihiin, waxaan ku dhiirigelinayaa meel walba oo joogtaan qaata. Deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ka mid ah kuwa inta badan laga helo cudurka aafaha ee koronaha, waxaana dadka qaarkiis ay talaalkani u arkeen inuu yahay mid ka hortag leh, inta kuwa kalena ay u arkeen inuusan ahayn mid markaa waxtar ah. Maxamuud Aacad, warbaahinta City.